لكن شقة قرنت لفتي دي مالي ما هدينا انت بالك جاي لح شن بلاد عرفت الدريس لوج اليو دتك يا قويان كوطن كدريس لوج اليو كدي من الله يرحمه حاجة كده بيا المركب اللي جالس وده يا شقة قرنت سيدي أول بق هوست وحلوقة قرقر يوم بهوست لوقة قراء المركب هنا نوى على شقة على سيا هنا نيا هنا نوى برتودي بيكون غضان حكومة مدحونا بيح واحد قبطي ده لسعنا يدقال كريدو waxay qabatay inay dadkii reer Soomaaliland kala shakiyaan waxay qabatay inay reer awdal dareen gariis waxay qabatay in ay heshiisyadii xukuumadda ka horaysay gashay ay dhamaantood laash waxay qabatay inay dalkii bankarab galiso imka dadkeenii maanta ay gaajo u dhimanayaan iyadoo barwaaqadaasi jirto in ay ganacsigii u istaago waxay qabatay waxay afar badan oo أي الباب ده وحده أو دلك أول أو تاير وريج إياها أي قبل إن هادي كوميشن كدورشون كقبل سي مضى حبنا عليه والأوراق كروا هاي ده سفي عن لو إلالي يعني كم مضى حبنا على تو سي أي ده دورشة وقبطه وواحد كش غير صار أي دورشة تي لبا لبا المادرة إنه أجر نقضه حلو بانكو ترتبي أما مضى تني بانكو ترتبي أي أجر نقضه أي ترى كاسونو حب ما دين كاسونو عدة إسكودية سينا هاست قشطه أي وحاسات دي إسبدلي ما وهي هاي قدومي طبعا تي سومالن شرتيبة وشوكتي دلكا وضني كهرنا أقوي هنكي وحكدي جيي ما بعض وحبر الشدة كشري بعد كم إذا هاي شن تنصنيه دارات كن مصبيح شوقي ميو كدو وين هاي سنضدي هرب مدحوني إيشي كهري سومره حسيك قدوي. ده دارة القف ولا بقى مدحوين يا شيء نصام مريض ده ولا بقى كاركتر كيس ولا. قف هبلا غمبو قف ولا بقى ولها. وكدو انت هيو عاد دايما كا عاد يقور على مرن كسياسي جوح بلا بيشري مرك مدحيلات كا ولما عاد مدحوينه حل جا حلك هاي مركو شنتي سنة لما عطوا أما أي سود واتي أي موقتو إن أنا دورشة دعي نبا هذه غور مرنة السياسية أي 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 دعي تشرين بلا مشري لكن موسى وكدونا وحياة وكدونا أنا دا سقى على حاوتي ويا موسى وكدونا مضحدي هراء لما مضحدي هراء ودن كصامري وحياة هاي رج aan madaxtinimo badan oo horena ku soo shaqeeyay oo laga soo bilaabo tuur oo de isagoon Cabdiraxmaan tuur isagoon dhameystan ayuu aqbalay dadkii mudaxiladkii laba sano la doortay isagoon dhameystan buu aqbalay markii dalka qalalaasa uu galay inuu xilkii ku wareejiyo odayaashii يدي مركا شركة بورمي صدق حسق عشان كي نكي كد بي إن عقال حالة ذو سنة ساسو كلا أبو قلي وحا ومركا يسونا أبو راي إن نظام كان حسب يلا بدن لو قورو أيو مركا سيس كيدي لغا يسوغو آن لكن مشروع عاسفرين أيو نتا يسوغو مدد دير وحا كلفة dalka dagaal galay marka dagaaladii dalka galay de waxay keenan oo magaaladan in hadda joogno baa de dagaal ka dhaceen oo isagu dhex fadhiyay dagaaladu ka dhaceen burcay ka dhaceen barbare iyo bay ka dhaceen marka meel de xaalad buu la kowsaday xaalad dagaal buu la kowsaday markuu yimina dagaalku uu bilaabmay ba isla markiiba ilaa iyo 96 kiina de dagaalku dagaal baad ee socday markii dagaalkaasi uu heshiiska koowaad laga gaaray ee gurigan shaqaalaha ayaa shirkiga koowaad 97 ka dhacay isaga markaa dib loogu doortay muddo laba sano ah intii dambana waxa intii waxan la hagaajinay kadibna de uu isagana uu dhintay daahir riyale waxaa jiray in baarlamaankii waa madaxweynihii qura doorashadii baarlamaanku ay soo saareen
een xeer oranaya ilaa wadanka tirakoob laga sameeyo doorasho laga ma qaban karo ee isla xeerka u gudbiyay maxkamada sare u gudbiyay si dalka doorasho ay uga dhacdo een marka madaxweynayaashaasi aan ama shicib ha ahaadaan ama iska daayaan waxay ahaayeen madaxweynayaal ka duwan een madaxweyne Siraanyana een kamu fugeyn qoliyaha kamu fugeyn oo isaguna qoliyaha kamu fugeyn laakiin een muuse oo kale een waxaad moodaa Jaafar SNM ay kala yimaadeen oo dibadda 91 kii ay kala yimaadeen iyaa ayuu hadda madaxtooyada la soo galay marka een on the spot markii uu madaxtooyada galay ba murankii ayuu bilaabay isla markaa dee wixii nidaamkii ay Soomaaliland ku aasaasnayd ee ahaa in shuruucda waddanka la ilaaliyo wada tashiga la ilaaliyo wax wada lahaanshaha la ilaaliyo wixii dhana dee uu baalmaray marka taasaa keentay inuu inay dadkina fiigaan murankii siyaasiga ahna uu noqdo mid isaga la kowsada imika oo afar shantii sano sideed bilood dhaafteen aad u malaynayso haddii imika lagu yidhaahdo qiyaas intuu MSSN muuse madaxweynaha waxaa laga yaabaa qofku inuu u maleeyo inuu 10 sano madaxweynaha marka karakterkiisana dee abuuraya waxaan maaha wax ka duwan dadkii reer Soomaaliland waagii hore jiray dad ka duwan ma iman aragti ka duwan oo aan ahayn uun dee nidaamka doorashooyinka lala qabsaday aan ahayn oo yimina may jirin laakiin dee leexinta qorshayaashii waddanku ku socday leexinteeda waxaa lahaa waxa muuse lahaa mana jiro madaxweyne isku day inuu maxkamadda gudaha gashado madaxweyne isku day inuu baarlamaanka yeesho madaxweyne isku day inuu commissionka yeesho ilaa iminka dareenkanaad qabtay ah inuu commissionka kala dirayo waa dee waa dareen jira dee oo adigu waa adigan dee si aad ku soo ogaatay ama si aad u dhaqatay dee xure waa adigan maqlaya dee eryadan waana wax ka soo fulaya iyaga oo laga yaabo inay dee miiska saaran tahay inay arrintaasi dhacdo laakiin waxaan u malaynayaa in taasi dee waa noqonayso deena u qalanaya systemka hay'adaha ay ka kooban tahay xukuumadda maxaa iyaga la oran karaa intii uu madaxweyne joogay beexi ayaa laga bedelay horta dee marka ugu horreysa waxaa jira dowlad iyo dee xukuumad ba kala jira xukuumaddu waa madaxweynaha iyo goliisa wasiirada iyo waxa maamulka weyn dowladnimadu waa hay-adaha isdheelitiray ee Soomaaliland ay leedahay ee golayaasha leh maxkamadda leh oo weyn dee wax badan baa iska bedelay waxaa iska bedelay inaanan aaminin inaan maxkamadda warqad geysto aan dacwo inaanan aaminin baa iska bedelay waxaa iska bedelay guurtida inaanan warqad geysan baa iska bedelay marka waxyaabaha waxaa iska bedelay in hay-addii commissionka doorashooyinka qaban si madaxa banaanayd waa la oran karo waa hay-adda si fiican loo ilaaliyay inay ka madax banaanaato si ay dee doorasho u qabato oo waxay ka shaqeynaysaaba ay doorashotay laba ilmaadeera inay u garnaqdo oo xildhibaan ku tartamay ama madaxtinimo ku tartamay ay u garnaqdo oo ay tiraa kaasuna waxba maadeen kaasuna cidda isku dayaysa inay hoosta gashato ayaa waxaasaa dee isbedelay marka isbedel weyn oo dee ku talagal isbedel oo weyn baa jira oo aad u malaynayso in dee qof uu ku tala jiro muuse uu ku tala jiro inuu dhammaan sida wasiirada u magacaabo sheegto qof kasta wax ka saaro sida wasiirada dhinaca waxqabadka oo kale in muddadii uu joogay maxaa is leedihiin way qabatay xukuumadda madaxweyne Biixi wallaahi xukuumadda madaxweyne Biixi waxay qabatay laascanoodii dagaalka rido waxay qabatay inay dadkii reer Soomaaliland kala shakiyaan waxay qabatay inay reer awdal dareen geliso waxay qabatay in ay heshiisyadii xukuumaddii ka horreysay gashay ay dhammaantood laasho waxay qabatay inay dalkii bankarab geliso imika dadkeenni maanta ay gaajo u dhimanayaan iyadoo barwaaqadaasi jirto in ay ganacsigii u istaago waxay qabatay waxyaabo fara badan oo ay albaabada u xidhay oo dalka awl hore taayir wareegaya ahaa ayay qabatay
أما مركا دي قلت له هذا واحد قبطين وداد يوابين با واحد قرط بيني إني إنا إنا أنا ماذا حلاش لو ذا قلوا يديدو يضنا إني وموسى ديدو الباب هذا كحد يوقفنا الله اللي ما يوقفه أي قبطي لكن هذا دي قلت له هذا محا حوح موضة ومضى وقت حوح موضة قبطي والله قرر معي برامشاي شغل قرانا أي كوفا أنتو حكومة دو كم دي هاي وحق بدو ما موضوع سوق مياه ني هرت ده شغل قرار مركا وواحد كليه ده لعبوري أنت موسى شوي لعبوري لكن شغل قرانا تلفتي دي مالي ما هدينا أنت بالك جاي عشان بلاد عربت الدرس لوج ليو dadkii aqoonyanka wadanka diris loo galiyo kadibna la yiraahdo in xagee ku dambeeyeen markii halka laga soo daayo shaqo qaranta sidii awl boq hoosta wax loogu qorqoray in ba hoosta loogu qoraa marka inana waa la shaqaaleysiya inana iyo inana waa bartoodi bay ku noqdaan marka wax tee muuqdo oo aan islaahdo de way ka bedeshay duruftii wadanka dadka ay ku noolaayeen shaqo qarantu way ka bedeshay iyadoo markii hore dad badan ay deniyaayir loo qabay oo inay wax bedesho laakiin deema ma arko wax ay bedeshay hadii ay wax bedeshay waad sixi kartaa waaw asbuulki suu fiican saaxiib wad keeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa.